qoysas danyar ah oo ku nool gudaha magaalada tan laascaanood ee xarunta gobolka Suul ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timi Nimco Axmed iyo saaxiibadeed iyo ururka SYRC. Nimco oo degan dalka Mareykanka ayaa lacago u soo dirtay qoysas gaadhaya 16, waxayna soo wakiilatay warbaahinta Halbeeg ee fadhigeedu yahay magaalada laascaanood. Sidoo kale waxay deeq lacageed gaarsiisay Nimco Axmed bukaanada ku jira cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana looga mahad celiyey Nimco sida hagar la'aanta ah ee ay u taageerto dadka danyarta. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Halkan waxaan ka qaybinaynay deeq lacageed oo loo soo wakiishay ururka Halbeeg Media Inki. Deeqdan waxaanu u qaybinay maanta oo halkan jooga 15 qof, qof ka midna gurigiisa aanu siinay ugu geyneynaa. 15 qof baa halkan jooga, qof ka midna qof kasto ka midna dadkaasi waxa la siiyay lacag dhan $100. Lacagtaasi waxaa soo dirtay Nimco Axmed oo madaxka ururka SYRC oo Nimco waxay ku nooshahay waddanka Mareykanka. Ilaahay xasanaad badan ha siiyo deeqdan ay soo gudbisay. Anaga Halbeeg ahaan, haddaanu nahay dadkii loogu talagalay, waa gaadhsiinay. Halkan waxaa ku sugan 15 qoys, qoyskan 15 qoys baa halkan ku sugan. Waxaa noo dhiman hal qoys oo halkan kasoo xaadir waayey, laakiinse aanu gurigiisa ugu geyn doono. Cabdi Mahad oo ka mid ah dadka reer Laascaanood ee maanta deeqdan ka faa'iidaystay ayaa ila jooga. Cabdi, bal dareenkaaga iga war. Dareenkayga subaxaan ka farxad badnahay ma jirto, anigoo mafaqaanaa howlo badan gobolka u joogay oo aan waxba aanan ka dhex qaadin, maantana ay ii tahay allahay deeq wanaagsan ha siiyo, caafimaad allah siiye. Nimco Axmed sida ay noo soo taakulaysay adduunka saasaarka ilaawi maayo, habeen iyo maalinna waanu kuu soo ducaynaynaa in allaalinta halkan toban oo dhali waxay kuu soo ducaynayaan duco wanaagsan oo qaacadada qur-aanka ayaanu kugu salaamaynaa adigoo jooga, iyo mal ciid saka inagu hayso oo rabada aynu ku jiro ilaahay jirti ula fixidhanahay. Waxaanu kaa codsanaynaa walaalay sida wanaagsan ee nimanka hadda nala shaqaynaya qolada idaacaddu ay ka mid tahay, inaad si nadiif haddaad ilaahay wax khayrqaba ku siiye, inaad la soo xidhiidhaan. Weliba waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Laascaanoodo kale inay qoladan idaacadda u soo dhiibaan. Nimankaasu waa xaalaquudato, qabyaaladna ma yaqaanin, ilaahay jirkiiba way shaqaysanayaan. Khayr ha siiyo Nimco Axmed. Waa u ducaynay bilada allaha ka hayo, bukaanka allaha ka hayo, cudurka allaha ka hayo, ilaahay khayr ha siiyo. Assalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa Nimco Axmed. Ilaahay waxaan ka barayaa Nimco ajar iyo xasanaad inuu ilaahay ka siiyo goobtan aanu saaka isugu nimi, dadkan baahanaha ah ee dhibanaha u badan ee barakacyada u badan, inamada tani ay halkan noogu yeedheen annako u baahan, iyagana ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. aniga magacayga Aamina Xasan Maxamed Aadan waxaan leeyahay Nimco ilaahay caafimaad ha siiyo, ilaahay cimri dheer ha siiyo. Waanu iyadiyo qoyskeediiyo heleyadeediiyo wax alla wixii asxaabteeda wixii islaamaba waanu u baahnayn. anigu waxaan haystaa 18 jir curyaana, saxarada waan ka qaadaa, wuxuu ku xulan xafaayad nimadu inay ila arkaan baaban jecelahay oo aan soo bandhigo. inankaas uu 18-kaas sano uu dhashay, waxaanu hayay sidii ilmo daradhigtii saaran. hadda dawadiisii waan la yaabanaa, dawadiisii baan hore uga soo siinayaa 100-ka. Nimco waxaan leeyahay ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ilaahay ummadda ha kuu sakhro. Waalaikum. Halkan waxaan ka salaamayaa Nimco Axmed. Nimco waxaan ku leeyahay hambalyo, horta ilaahay baa mahadle marka hore, marka hore ilaahay baa mahadle, marka xigana waxaan mahadle inamadii noo soo ajiibay ee gobolka ee ilaacadda ee Halbeega nagaga toosan. Nimco waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad, deeqdeeda soo gaadhsiisay waanu helay, waanuna kuu hambalyeynaynaa, waanuna kuu ducaynaynaa. hadda kadib Nimco waxaad nala dalbatid inamada unbad noogu soo hagaajin kartaa. waxaanu ku leenahay cimri dheer iyo caafimaad adiga iyo qoyskaagaba. Nimco Axmed, khayrka ay bixisay allaha xasanaadka allaha ka siiyay anageena. ilaahay weliba guursan, ilaahay haddaanay weli waxba soo wadin, ilaahay meel khayr qabta allaha gacanta ha ugeliyo oo baraka qabta. annagana ilaahay xasanaadka allaha naga siiyay, dad bukaanu haysanaa waxa weeye ilaahay. anigu laba wiil baan haystaa, wiil waaba iska dhulyaal oo hadda waxaan baleeyaa ada hargeysa dhulka aad qabadsiisid. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan joognaa isbitaalka weyn qaybta tibeyda
waxaan qaybinaynaa lacag dhan $350 waxa soo dhiibay Nimco Axmed iyo saaxiibadeed. Marka hore Nimcay waxaan koorayna adiga iyo saaxiibada ee tiimka soo aruriyay meeshaad ka soo saarteen Ilaahay waxsan ha niigu bedelo. Dadkan waa dad masaakiina, waxa ma haystaan, waa dadkii gobolka ku noolaa, waa dadkii deegaanka ahaa, way xanuunsan yihiin, wax dhaqaalaana hayaan ma jiraan. Dadkan xoolihii dadkii waxa weeye ka dhamaatay, xanuunno ugu sii dheer yahay, gacantii afkeys la waayeen dad badan oo gobolkan waxa jooga oo waxba haysan. Laakiin nimco waxaan koorayna maadaama gobolkii aad waxa weeye niyadda ku haysay dadka. Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca maamulka cusbitaalka, magacayguna yahay Cawil. Waxa maanta cusbitaalka qaybta bukaan jiifka dadka qaaxada qaba ama xanuunka TB leh loo qaybiyey lacag ay soo ururisay gabadha Nimco la yiraahdo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro iyada iyo qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo dadka dhalinyarada ee gacanta ka soo siiyey. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahayna. Waxa xanuunkaas af markaa ee dunida ka dhacay iyo wax kasta oo caqabado culaysa ha kaga badbaadiyo. Waa dad xooluhu ka dhammaadeen, waxba haysanin, shaqaysan karin, xamaali karin. Waa dadkii loogu talagalay sadaqadu inay gaadho oo dadkii deegaanka ahoo saa u duruufay salaad arkaysaan duruufta wajigooda ka muuqata. Runtii markaad dehtida marka qaarkood qaar baa awoodi kari waaye inay noo yimaadaan jiifa baahi daraaddeed iyo duwada ay cunayaan. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa kulli intii dakaraanka cusbitaalka ugu dadaalayo. Saddexda waqti cuntadooda waa loo sameeyaa, laakiin dee wax ku filan maaha de lacagtii iyo caanihii iyo wixii suuqa ka dhiman. Marka waana in door ka dhiman oo weyn runtii bannaan. Marka insha allah Ilaahay khayr iyo wanaag iyo